Somali iyo Kenya waxaa dhex taalla arrin culus oo aan gunaanadkeeda la sahashan karin. Dacwada badda ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunku waxay shucuubta labada waddan u kala fogeysay si weyn. Waxaase jirta arrin aan si weyn loogu baraarugsanayn, taasoo ah siyaasiyiinta Soomaalidu inay inta badan ka dhuuntaan in la ogaado mowqifkooda arrinta badda. Si taas ka duwan, siyaasiyiinta reer Kenya iyo xitaa kuwa Soomaali Kenyaanka ah ayaa si ballaaran u caddeeya garab istaagga qarankooda ee ah inuu ku adkaado dacwada badda. Waxaa jira sababo badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ku qasbaya inay wejiga ka dadbadaan qadiyadan muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed. Arrinta aan sida weyn loogu baraarugsanayn waa inay ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya inta badan ka dhuuntaan qadiyadan, beddelkeedana waxaa lagu shaabadeeyaa madaxweynayaasha xilligaasi jooga xafiiska. Kiiska baddu wuxuu si weyn bannaanka u yimid markii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif saxiixday heshiiskiisa afgaradka. Wixii markaasi ka dambeeyey, labadii madaxweyne ee xukunka dalka qabatay labaduba dembiilayaal ayay ka yihiin dhinaca Kenya, kumana dhiiran karaan inay la macaamilaan ama dalkooda ku nagaadaan maalmo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa ninkii dacwadda badda geeyey maxkamadda cadaaladda adduunka, cagsooma dhiga Nairobi, waxaana la sheegaa inuu dhibsaday xitaa marka uu transitka ku maraya garoomada Kenya. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo oo saaxiib la ahaa Kenya intii uusan xukunka qaban, maanta meel xun ayay kala joogaan arrinta badda awgeed. Haddaba weli ma isweydiisay waxa ay Kenya u colaadisa madaxweynayaasha Soomaaliya, balse ay saaxiib ula tahay ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray tan iyo xilligaas? Sababtu waa inay diideen inay Kenya toos u wajahaan. Waxay ka dhuntaan in la ogaado mowqifkooda arrintan, waxaana la sheegaa inay Kenya kula xantamaan in cidda kiiska kula dagaalamaysa inay tahay madaxweynaha oo ay iyagu arrintaasi beri ka yihiin. Hadda waxaa Nairobi ku sugan Xasan Cali Qeyre oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ahaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay. Qeyre, sida madaxweyne Farmaajo oo kale, ugama hadal kiiska badda, wuuna awoodi waayey inuu ku dhiirado inuu caddeeyo mowqifkiisa. Si isaga la mida, waxay Nairobi saldhig u tahay ra-iisul wasaarayaal badan oo dalka soo maray, kuwaas oo danahooda Kenya ugu xiran ka doorbiday danta qaranka. Marka laga reebo Cumar Cabdirashiid oo hadda London ku maqan iyo Farmaajo oo madaxweyne noqday, inta kale ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya 10 sano ee lasoo dhaafay waxay maanta ku sugan yihiin magaalada Nairobi, mana u aragta dowladda Kenya rag ka soo horjeeday oo dalkooda difaacay xitaa hal maalin. Qeyre ayaa socdaal dhowr cishaa ku jooga magaalada Nairobi. Ilo muhiima ayaa ku waramay inuu la kulmay siyaasiyiin reer Kenya ah, kuwaasoo uu kala hadlay inaanay dagaal siyaasadeed la gelin maadaama u tartamayo xukunka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan oo la sheegay inuu ka dhacay Karen Club oo uu Qeyre degan yahay, ayaa la sheegay inay dowladda Norway wax ka soo abaabushay, taasoo raadinaysa inuu Xasan Cali Qeyre sanadkan ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda ololaha ee Xasan Cali Qeyre waxyaabaha ay iibinayaan waxaa ka mid ah in dagaal siyaasadeedkii lala galay dowladda Kenya 4 sano ee lasoo dhaafay inay wadeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse uusan Qeyre wax kaalina ku lahayn. Si markii loo yiraahdo waa u daawo iyaga, laakiin si kale markii loo dhigo waxay tani dhaawicaysaa rajada uu ku heli karo xukunka madaxtinimada Soomaaliya ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda. Marka laga taga Xasan Cali Qeyre, waxaa kaloo magaalada Nairobi oo lala ka wada musharixiin badan, kuwaas oo aan dhammaantood diyaar u ahayn inay caddeeyaan mowqifkooda dalalka dariska ah haddii ay xukunka Soomaaliya qabtaan, gaar ahaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa raadinaysa musharax ay sanadkan ku taageerto ku guuleysiga xukunka madaxtinimada Soomaaliya, kaas oo diyaar u ah inuu dacwada badda ka soo celiyo maxkamadda cadaaladda si loogu dhammeeyo is-afgarad bannaanka ah. Kenya ma aanay qarsan doonisteeda arrintan, waxaana isku dayda dhowr jeer inay arrintan ku qanciso madaxweyne Farmaajo, iyadoo xitaa u soo martay dhanka dowladda Mareykanka, laakiin waxay kala kulmeen diidmo adag. Ka dhuumashada siyaasiyiin badan ee qadiyadda badda ayaa fursad xoog leh oo dhinaca shacabka u abuuri karta madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii xafiiska ka bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay adiga?